wasiirka cadaaladda wasiirka warfaafinta wasiirka dawladda wasaaradda arrimaha dibadda taliyaha qaybta taliyaasha kala duwan iyo gudoomiyaasha gobolka dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ku nool gedo khaasatan buulo xaawo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu salaam kadib marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynayaa ahladii qaraabadii lagu laayay dagaalkii xaq darada ahaa oo beled xaawa ka dhacay waxaan leeyahay intii dhimatay oo xaq daro ku dhimatay ilaahay jannada ha ka waraabiyo intii dhibaatay dhaawac soo gaarteen ilaahay ha caafiyo dadkaas xaq daraa lagu laayay xaqooda inay helaan waa loo baahan yahay waxaana ka hadlay wasiirka cadaaladda in arrintaas la baaro cid allaa ciddii la ku yeelatana cadaaladda la horkeeno qodobka labaad Soomaaliya dal ay leedahay ciidan ay leedahay dad ay leedahay ciidankeeda waxay ku dhaarteen inay difaacaan xuduudooda baddooda iyo cirkooda ciidankii halkan joogay waxay guteen waajibkaas oo saaranaa ciidanka xoogga dalka meel kastoo ay joogaan iyo ciidamada qalabka sida waajibkaas waa saaran yahay waajibkaasna waa inay gutaan qiibaha kala duwan oo ciidamada qalabka sida qiibta 43aad oo taliyaha halkana la jooga aaday u mahadsan yihiin shaqadii ay qabteen waana dhisaynaa dib u habeyn waan ku samaynaynaa ciidamada meel kastoo ay joogaan waxaan dhisi doonaa qiibtii 54aad iyo qiibtii 26aad oo hadda naga dhammaan waan dhisaynaa dal ciidan lahayn ilaalinayo madax banaanidiisa waxaawey way adag tahay dalkaas si u noolaado waxaanu nagula dagaalamayo oo dhibaatadan u dhacayso soo noqoshadii Soomaaliya laga soo horjeeda waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtoba inay ku faanaan oo dhisaan ciidamadooda qalabka sida sababtoo sharaftooda horumarkooda wuxuu ku xiran yahay ciidamada qalabka sida waxaan ogsoonahay Soomaaliya iyo Kenya inay daris yihiin darisnimadaasna waxa anaga dooranay ma aha ilaahay ku beeray ummadahan meesha inay degaan in nabad lagu noolaado lis ixtiraamo la hormariyo labada dhinacaba oo walaalaha dadka degan dhaqaalahooda laga fakaro horumarkooda laga fakaro tacliintooda laga fakaro isdhexgalkooda laga fakaro horumarkooda laga fakaro ma joogno waqti oo hadda jabhada lasu aruursado oo lasku soo duulo Soomaaliya cidna kuma aha duulaan dibay ciidankeeda u dhisan haysaa cidna kama barinayso ciidamadeeda xoogga dalka xuduudaha meel kasto ay Soomaaliya leedahay waa geynaysaa cidna kama barinayso waxayna diyaar u tahay inay kula noolaato ummadaha jiiraanka ah iyo ummadaha kalaba nabad inay kula noolaato mabda'aasay u taagan tahay mana yeelayso faragelin qaawan in lagu sameeyo duulaana lagu soo qaado waxaan u hambalyeynayaa ciidamadeena qalabka sida oo waajibkooda gutay ee dhiigooda horay waxaa hortooda yaala laba cadow cadow oo al-shabaab la yiraahdo geeska Afrika dagaal kula jira
wadamada dhan caalamkana kula jiro oy ahayd maanta dagaalkii halkan lagu galay in ayaga lala galo oo dalka lagu xoreeyo. Wiilashii Soomaaliyeed oo la qalday halkan ku dhammaaday mase lagu qabtay waxay ahayd in dagaalkii Al-Shabaab aan kula jirno ay galaan oo dalkooda xoreeyaan. Dowladaha soo caawinayana waxay ahayd in Al-Shabaab dalka si looga saaro lahay ka shaqayn lahaayeen. Marka waxaan laheen cadow kulligeen, cadowgaasaa laga soo leexday. Waxaa loo soo leexday in ummaddan la dhibaateeyo. Marka waxaan leeyahay cadowgaas in lala dagaalamo. Wiilashii la soo qalday iyo ciddii soo qaldiba, Soomaaliya waa Soomaaliya, waayna jiraysaa. Waxaana ku noolaan doonaa dadka gobonnimada, xoreennimada, imadnimada ka shaqaynaya, kuwaasaa daacad ahoo Ilaahay guulaynaya. Cid allaa ciddii ajnabi soo wadato dagaal dalka la gasho oo ummadooda baabi'iso waa la ogsoon yahay inay khayaano qaran tahay. Wiilashii la qalday gacmahayna waa furan yihiin, dalkiina waa la idin joogaa, dalkiina imaada ka shaqaysta noqda ciidamada qalabka sida cadowga ka difaaca. Waajibkaasaa idan saaran, dal kale ma lihidin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, halka daloo aad leedihiin dalkan wey, ciidamadiina qalabka sida garab istaaga, caawiya dalkiina difaaca. Adduunyada maanta waxaa lagu dagaalamahayo dhul wey, dhul baaxad weynaad leedihiin, bad weynaad leedihiin, khayraad badana ku jira. Dhulkiina yaa idinka fakanin, shacabkiina garab istaaga. Ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qalabka sida dhammaantooda oo beled xaawo ku joogo waxay muujiyeen dadaal dheeri ah yay muujiyeen. Waxay mudan yihiin in la abaalmariyo. Haddaba anoo wasiirkii Gaashaandhigaa waxa halkan ka soo jeedinayaa ciidamadii xoogga dalka qiibahooda kale iskugu jiro in la dalacsiiyo dhammaan ciidamada qalabka sida in la dalacsiiyo. Yaan soo jeedinayaa fariintii madaxweynaha noo soo faray, maadaama taliyaha guud halkan u joogo taliyaha qeybta. Waxaan ku celinayaa taliyaha qeybta soo jeedintaas wuxuu ka dhihi lahaa taliya ku soo dhow. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akoonka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier